قار كمدا قربتشوكتا قبل كعين اوغوه ريو عبرسا خيري شيلا لقاء امانتا وربهينتا كلها اللي هوي قو كدقاي هاي مقلادة بوهو اللي ايا مركي اوغوه ريسيو حاوكها اللي حالة داباري ديكا تاقن قار كمدا قبل دا صول سناقي عين وحانو عبرسا قفرينو دري قرو قودهان با قربتشوكتا كسو وچدا قبل داني او شيغ إلا باي ان حلق قرم اللو سمايو داسا كودغان ديگان داني وانا كان عبرسا خيري او يساقو كها اللي اري مهاسي او باي تبغن باكو جيت dhibaatada ka jirta waxa weeyaan biyo la'aan baa jirta xooluhu waxay daaqaan ma haystaan cunto la'aan baa jirta haraad baa jira wax wax lagu iibsado dadkii ma jiraan baahi aad iyo aad u fara badan baa jirta oo baahidu saddex qaybood bay u kala baxaysa waa biyihii iyo baadkii iyo wixii wax lagu gadan lahaaba ee dhaqaale ahaan wax lagu gadan lahaa marka dhibaatada jirta awgeed ayaa iga hadlisay inaan maanta dadka gobollada sool saraag iyo cayn dega inay fadhiga ka kacaan hadday guda joogaan iyo hadday daba joogaanba hadday ganacsato tahay hadday shacab tahay qofkii waxaya gabadh iyo wiilba dadkan in loo kaco maanta oo loo istaago oo wixii la tari kara la taro waayo dayac badan baa jira aada u fara badan haddaan ka gudubno taaraq gorbajoog ahaan baa tahay magaaladii maxaad ku aragtay horumarka socon dhinaca haddaan gudubno abaaraha ganacsigii in badan baad ka maqan gobolka maxaa iska bedelay munaasabadaha waa su'aal wanaagsan maasha allah buu hoole horumar badan baa ka muuqda hadday tahay xagga wadooyinka hadday tahay carwooyinka meeradaha soo kordhay bilicda magaalada dhismaha xagga amniga sida aqalka odayaasha dhakhtarada caafimaadka maasha allah buu hoole horumar badan baa ka muuqda hadday tahay xagga jaamacadaha iyo hadday tahay dhan kastaba sidee wartaa dhowaan waxaa wadahadalka u ballaamay somaliland iyo khaatumo adigu qorbajoog ahaan wada hadlaysaan inta sawirtan waxa allaala wixii wadahadala dhan kasta ha noqoto meel kasta ha noqoto wadahadalku waa wax fiican in la wada hadlo wixii lakala tabanayo haddii la kuuran yahay laysdhaafsado markaa dad muslimiinma waddankan iyo qaaradan aynu ku nool lahayn waxay waxaasoo dhan aynu kusoo gaarnay waxa weeyaan in la wada hadlo la wada sheekaysto la kala xaajo qaato haddii laa kuuran yahay markaa maamulka somalilan iyo maamulka khaatumo waxaan leeyahay labadaa maamul ee wada hadlaya sidii kuwii hore iyo noqonin ee layska geli jiray wax wacan oo qodobo ah oo adag oo dadku u aayaan iyo shacabka iyo bulshaduba oo beri ka maalinaan waxba kasoo noqon ayaan jeclaan lahaa in meel la dhigto ugu dambeyntii sidee wartaa shirka ku baaqan isimada sool snaagacayn sidee wartaa oo yiraahdeen dib baa shirka loo dhigay haddana waa la dhacayaa in dadku isimaada sidee wartaa tashada cali dogto waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa guul inoo soo hoyatay dhammaan haddaynu nahay dadka ku nool gobollada sool saraag iyo cayn siba reer buwoodla haddaynu nahay maanta inay garaadadii iyo caaqiladii gobollada sool saraag iyo cayn inay maanta buwoodla ku jiraan amnigooda la sugo fadhiga looga kaco haddii laa kuray lasoo dhaweeyo gabar iyo wiilba loo istaago waa wax aada iyo aada u wacan waana soo dhaweynayaa boqolkiiba boqol waana waxaanan aaminsanah inay wax khayr kaba ka soo baxayaan waayo dadku haddii laa kuuranyaha hadday wada hadlaan oo wada shiraan oo haddii laa kuuranyaha meesha oraah iyo ujeedo iyo haddii laa kuuran caqli badan iyo fikrad badan iyo dhaqaale iyo meesha lagu lumiyo meesha wuxun baa ka soo baxaya waxa ka soo baxayaana waa wanaag waxa shirayaana dee waa dadkii gobollada sool snaag iyo cayn u dhashay laakiin ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka rajaynayaa kelikii u dambeeyey inuu noqdo oo tala iyo tawfiiq laysku raaco waa cali cismaan suaal dhagtar wararka telefishnka caalamiga somaliland news